أصحابي وضو صانع وحنطة هاي وحاكا بحني كولومبيا فانتين حاكو سعون المكسيكو نوسو دعيه يعني كان أقوه ريم وخلص كانا وهذا ميال جوخ جوخ وحف سحب سيالة مرة مجيدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي قالوا واحد الله يسوع وناكسن قلب وناكسن حبيب وناكسن وحكستي كوتا وناكسن وحكول جينا دو عف ما تخو مقال كأن داود ونتيد وقرين بعض سياد نلصع تابلت كين سكريب سوكر مقال كنا يقرأ مسنتين مدام مقال كم يا مقال تحسيا مركم ليه كرو حكول جينا دو فرح سن انت بدرجة استعماله لكن مقال كم استعمالك كرو حي لي قف لن ايا دنتي لبدا سوماليت حلكا كي جيدان وقرين وسودعية الله ونحرستو حلو مقع قالي هو يتقبل فيسبوك عن كا aya go'do geerida la soo tabiye geerida gabadhan markii laga soo togteeda oo dhamaatay waxa ku dhimatay taariibka maalmaha dambe Soomaalida xiiseenayaan lagu galaayo dalka Mareykanka waxa soo baxay cid aan ogeyn taariib lagu galaayo dalka Mareykanka oo la maraayo Mexico iyo dalka Peru iyo wadamo dhowr ah oo dhaco qaarada America kadibna final ay ku galeys dalka Mareykanka inkastoo taariibkaasi uu san adkeen laakiin gabadhan teed ayaa dhamaatay taariibkaasi ma aha tahriib la maraayo badda ee waa tahriib la lugeynayo gabadhan waxa la sheegay inay wadna xanuun qabtay isla markaasina 24 saac dadka ay lugeynayeen ay u dul qaaday weyse waa dareemi kartaa qof dumar ah 24 saac inaysan lugey karin laakiin ayda waxa u sii dheereed ba wadna xanuun oo mararka qaar ku soo kici jiray waxa la sheegay gabadhan in tahriibkaasi ay ka gashay dhankaas iyo xambe ay ka baxday dhankaas iyo burco burca ay ku nooleed kadibna waxa ay tagtay Nairobi halkaas ka sii baxday taariibkan isaga ah warbixin dhowr baa laga sameeyay aniga aqoon saas u maleeyay taariibkan meesha la maraayo lacagta inta lagu gali karo aqoon muuli waxaan garanaynaa ku dinbaama doonaayo laakiin warbixin dad aniga aqoon badan ka diyaaray ayaa soo siinaya insha Allah laakiin waxaan ka codsanayaa gabadhan Soomaaliyeed inay u duceysaan taariibkaasi xalaga taxadaro because wax walba lama sameeyo waxa leeyahay taariibkaasi badmaha balse lugba ku direyso fiiri badda iyo lugku xabis ma dhaamaan maanta waa lugeyne dadku sumid maaha dadna waa lugey karaan dadna wadna xanuun dili karo dad waxaa jiro aan socod karin hal saac wax ka badan gabadha marka wadna xanuun bay qabtay aslonkii wadna xanuun qabtay marka waxay u dulqaaday socodka tirada badan waxaa la sheegay in wadnaha maadaama uu kusoo kici jiray in wadna xanuun uu ku dhacay dadkii la socdeen ay ka tageen dadkii la socdeen waa ay kala tageen because waa ay dhibsadeen qof tahriibayo dee qof oo sakarada uu mistaagayo taariibka dhibaatooyinka leh taas ka mid ah taariibkan Mareykanka marka dad ani aqaan ku galay yaani ma adko hadii aqaldan qiimaha waxa maqlaayay waa 10,000 doolar meelahaas ay lagu galaa yaani dadka muqallisiin 10,000 doolar raasiinaysa waxa maraysa wadamo dhowr ah Brazil maraysa xitaa wadamo badan oo xaajir halisa oo macnaha dad tuuga wadada ku qabanay ku baarinayaan lama qaato mobeel wax lamida marka waa taariib dhib badan inkastoo taariibka Yurub uu ka sii dhibanay ka waa bad baa la maraya bad doonta ku lagu doomi karta marka walaasheen qaali ilaahay waxa haristu xeed gabadh wanaagsan facebook bay caankeed gabadh asxaab badan leh bay ahayd gabadh iska qalbi furan bay ahayd ilaahay waxa haristu u soo duceeyay insha Allah xinoo wala muqalka muqalkiisa waxa idin leh bis asxaabe wado saane u xun tahay waxa ka baxnay Colombia fantin waxa ku socon Mexico no soo duceeyay aan ninka naga horeey muqalaskaana wado meel jox jox waxa xabsi xabsi yaa la maray wajidi waxa u maleysa xabsi dadun wadna soona xanuunayo anyway no soo duceeyay wada xun amareena ilaahay inuu no saqiro xabsi dadunka walaahi wadada easy yaa loo maleeyaa laakiin easy ma aha fantin ilaahay no saqiro walaa niga ayay wadada dhan cabsi cabsi walaay dad bay xunta hadii lagu dhahmo maqleysid waa sunti inuu soo duceeyo inuu ilaah na saqiro jaa camal mar hadii lagu maqrib waa in caawa meelaha sii seexadoona ma ogin wadada ma seexeena ma tegi doonaa bisinka ninka muqaliska xataa waxaan dhahaa wax dhar eh wax la wado ma leh mujeedin dadka iga horeeya duubaya wadna oo ku xanuuna meeshaan camal soo martay lugu kabar sinka ma aqaan mal imaaday oo meel mar xataa malan subhanallah bahali bilaay ka cabsado waa hortay
والله ما شاء الله صامرة فلم شيء كرح بس الدوق ضد كمر ورا التجان كل جيا صعد سحابي من دريم يسين ضد ما شاء روان التجان راح بضنا قدام بيوانا بس دوا wadayaal ma ku qorsheysan tahay in aad markaasii safar u gashid ama tahriib u gashid dhankaas iyo Mareykanka gaar ahaan Latin America warbixin kooban oo aan ka diyaariyay ayaa waxaan isku dul istaagay marinka ugu halista badan ee Colombia iyo sidoo kale Panama hadaba warbixinta waxaan ku yegi doonaa dadka tahriibayaasha ah meesha ay maraan iyo sidoo kale khatarta halkaas ka jirta waxa jira nin safarada tahriibka diwaan geliya ayaa waxa uu sameeyay barnaamij ah in uu ka bilaabo Colombia isagoo maraya meelaha ugu halista badan ee dadka tahriibayaasha ay maraan warbixintan kooban ayaan anaga diyaariyay nin safarada diwaan geliya ayaa ka soo laabtay waxa uu ku tilmaamay marinka ugu halista badan dunida ee u dhaxeeya dalalka Panama iyo sidoo kale Colombia ee dadku ay ku tahriibaan Daniel oo ka soo jeeda magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska ayaa muddo 7 toddobaad ah ku sugnaa kaynta hadrayn ee caanka ka ah ay maraan dadka sida sharci darrada ugu tahriibaya halkaasi wuxuu sheegay in markii hore uu san jeclayn safarka uu ku tagay halkaas balse markii uu dhamaaday uu aad ugu farxay in uu markaasii badbaaday wuxuu intaas ku daray in qorshaha safarkan uu qaatay muddo 5 sano ah wuxuu yiri waxaan doonayaa inaan ku safro meelaha halista badan waxaanan ahaa qof niyad jabsan inta drain waxay ku fadhida dhul baaxadiisu gaaraya 1.42 milyan waxaana dhul duur ah oo leh dhir dabiici ah isku xira qaarada koonfurta iyo bartamaha Amerika ninkan wuxuu ku safray kaymaha iyo sidoo kale dhulka qoyan ee Colombia wuxuuna maalin kasta duubayay dhibaatooyinka uu kala kulmay safarkiisa si uu wacyigelin ugu sameeyo dadka halkaas ku tahriibaya ama kaymaha ku nool sidii loo ilaalin lahaa dhanka kale deegaanka oo wuxuu waday wacyigelin la xidha arrimaha deegaanka waxa uu halkaas ku kulmay dadyo fara badan oo doonayay in ay halkaas ku tahriibaan ama maraan meel walba oo wadada ah waxa maraya ayuu yiri wabiyaal meelaha ugu qoyan ee adduunka meel kasta roob ayaa ka da'aya ayuu yiri oo waa meelaha ugu roobka badan waqti xaadirkan uu roobku ka do'o wuxuu yiri mararka qaar maalmaha qaar ayay naftaydu halis gali jirtay oo waxaan soo xasuustaa ayuu yiri meelaha ugu halista badan aniga oo maraya inaan kula kulmay koox markaasi afrikaana iyo sidoo kale dadyow adduunkaas dacalladiisa ka kala yimi oo doonaya in ay uga sii gudbaan dhammaan inay uga sii gudbaan meelaha kale ay ku sii socdaan waxaan arkay buu yiri ama diwaan geliyay dad kumanaan kun ah oo markaasi meeshaas halista amaraya hadaba hadii aad daawada u tahriibaysid dhankaasi Latin America waanad mari doontaa Colombia waxaan ku rajaynayaa markaasi gool maadaama tahriibka dadka hadii lagu yaado iska joogay sidoo kale arrimo lamida ay filowdo kala laabanayaan waad mahadsantiin saaxiibeel waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo inaad xuduudda Mexico aad gashaan insha allahu tacaala waanad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan youtube-kan Hogol News iyo sidoo kale bartan tiktok-ta follow iyo sidoo kale subscribe muuqaalkana sii share gare waad mahadsantiin wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira arrimaha tahriibka sidoo kale waxyaabaha ku cusub ayaan halkan dib u soo gelin doonaa assalaamu calaykum kusoodhawaada asxaabta maanta waxaan la joogo cabdiweli nadara oo aad sidaad ugu taqaanaan ee legendiga weyn ee tiktokerka ee turkiga arrimihiisana ka hadlo saxafi weynna ah marka maasha allah maanta waan ku faraxsanahay in barnaamijkiisa aan hal maalin ugu soo gabagabeeyo cabdiweli haye soo dhow walaal mahadsantahay allah ku shukro alxamdu waa nagu soo dhaweeyey xarunta adeegyo badan bay qabataa si gaar ah adeegana noo qabatay hal maalin gudaheed ba noogu dhamaystay soomaalida guud ahaan dalka turkiga timaada maxaad leedahay waxaan kula talin lahaa inay maxamed u yimaadaan oo arrintooda loogu dhameynayo hal maalin waana mahadsantahay kusoo xirmaleen thank you sidoo kale